qarax ayaa ka dhacay halkan oo ah goob aan sidaasi ugu fogeyn gurigii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdi Qaasan. Dad goob joogayaal ah ayaa waxay noo sheegeen in qaraxa halkaasi uu ku aasnaa isla markaana uu la kacay mooto bajaaj meesha maraysay. Qaraxa ayaa la sheegay in lala damacsanaa gaari Cabdibile ah oo goobta mariyay, balse uusan waxyeello ka soo gaarin gaariga Cabdibilaha, balse taa beddelkeeda mooto bajaaj maraysay halka uu qaraxa ka dhacay u haleelay. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen laba qof, hooyo iyo cunugeedana uu dhaawac ka soo gaaray. Motoha watay qof aan waday, markaa gudbo laamiga kale istaagay baa dhugta maqlay, halkaa usoo fiiriyey qiiqii oo uraday qiiqii baa arkay. Kadib qof aan waday waa bari aan waday, waa bari aan gaada soo noqday. Markaa soo noqday waxaa arkay qof dhaawaca wilmayroo dhintay oo sakiira iyo hooyadood iyo darawal kaloo mato watay wasaga dhintay arkay meesha ku arkay. Qaraxa kule wax meesha sabuuddu ahaa, wax meesha yaalu ahaa, meesha lagu aasu ahaa. Qof wilmayroo sakiira iyo hooyadood oo meesha yaalay. Xilligaa meesha wadadaa maray, luuqaas aa maray wadadaas, ma fahmino. Qaraxana soo dhacay, macnaha waxaa arkay mooto bajaaj oo macnaha nin wada oo meesha jiifo, iyo gabar iyo wiil mujeeda oo meesha oo macnaha u yaalana. Waa kaasa. Si fiican muu fiirin, aniga meesha waa ka orday, ma fahmino. Waa kaasa. Adigu dadka kaxeeya mootada baad ka mid tahay? Haa, dadka mootooleyda aa ka mid ahay. Mooto halkaas mooto meesha maraysay iyo wax kaloo meesha maraya ma arkeen, buska meesha macnaha busa meesha qariimaa. Waa kaasa. Magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay qaraxa nooca miinada ee dhulka lagu aasaa iyo kuwa gawaarida lagu dhejiya. Ismaaciil Adana Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.